بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهاي سمكي يرني شركة جرائد وعن ربنا إنك هذا النوع قولها دولتي وكي قارتي دقال قواريشكا دقال قواريش تلقى سهر جيدو أرقى حسد عام مددي هالك السماعة الثانية مكي مدحوينها وسمي ونواقستي هاد إن دقال ودنك اللغة حرينة يلوقع دو قواريشتا سيدان والله وضع صعنا مدحوينها جمهورية فدرالك سوماليا مداني حسن شيخ محمود أحنا تليها قودة إذا ماذا قلبك سيدا وحبشي جون سنة كي هوري لبضكم لبي لبعتنك وسي رسم قرد واقعي دقالك إربتيرك قواريشتا كاسو بل قوده كبلو دافع مقالة مقدشو ينتا بدن قبلة دلك سيد الله سعطان ما انت مقالة مقدشو حيكون عالون إيسان نبد أدو بلاران تاسو قيبك دقال كاسو قرد واقعي مدحوينها حلقاس مدحوينها وحاو حلقاس دول استاقي إنو حقامين دون دقال سيدح جهة وقواريشة دلك لوغو حرين ايو إساقو هوستا كحريقي دقال توسا ميد دقالي ميد فكر انتبا إذا ماذا قلبك سيدا حي أدها الدولدة شعبك سوماليا دي صاحبة عالم كي تاغير سوماليا ايا فرينتا سيسكو ميدا أسو دوية وحي نموجيان كالين تودا دقال كي تاغير يان دولدة فدرال كي سوماليا إذا ماذا قلبك سيدا إيا شعبك وإزقرب سنايا شعبك سوماليا دو حا آد حوغال أتهين دباتة دي قواريش دو كوهي سيدد كينا إيا دل كينا سند إيا سدح بالكهر إيا سيدا حالة دو إيهيدا مكا سياد وحميد قماتك بادا يعجا جوغلينتا إيا فلالك كفوق دينتا إسلام كي قواريشتو اي كوهي سي شعبك سوماليا دو حيا هايين كو دينتا اي دميركو بايسان اوغولين دقال كاسي جهوين كا اولها وحا كميدا جهادا لين عدقالها قواريشتو حي بولشادا لحدا اذا كسامين جيران دخل اورورين اسكو دفانو يساسو اي هايد عن شورو شرع دارها ايو لعقو بادا او اي كا قادي جيران غان احساتادا قياسان لعقا اي قادي جيران وحا يودي حي سي بقول مليون الى اي بقول اي كنتون مليون دولار كمرايكن كا لعقتاسي بقول كيبا كنتون وحي كسو قيري جرتي عاصمة دا مقدشو سيلو عرياميو دقالها قواريشتا دولد دا سومالي وحي دياريسي استراتيجية لغو عريامين ايو دقالها مالياديد اي قواريشتا ارقاق حسادا كاسو دو بلحادو وحا انو قوليستو قرشاها لدقالن كمالقلين دا قواريشتا حدبا دقال كا دقالا وحا وكمي دها سيدة حد الجهو اي قواريشتا للا بيكسادي بيليه وقوه ريي دقال كا جون إلا إيا سبتمبر لبادكون لبي لباتنكا dowladda Soomaaliya kaashanaysa shacabka waxay ku guuleysatay burburinta fariisimiin qawaarijta ay ku lahaayeen dowladka magaalada Muqdisho ay isugu jiray maxkamad beenaadiyo xabsiyo dadka lagu cabsi gelin jiray gobol lacagta baada ay ku urursan jireen iyo fariisimo ay ku dhumanayeen maleeshiyadkooda waxa intaasii dheerayn sirdoonka Soomaaliya uu soo afjaray shabakado badan qawaarijta oo dhinaca dhaqaalaha u isticmaali jireen kuwaas oo isugu keenay notoyoyin shirkado ganacsi dalaliin iyo xubno shaqadooda ay tahay inay xogta ganacsi la wadaagaan qawaarishta dakada muqdisho waxay ahayd meel ay qawaarishta oo isticmaalayeen kooxaha aan soo sheegnay ay isku dayeen in ay soo marsiistaan waxyaabaha ay ku dhibaateeyaan shacabka soomaaliyeed laakiin sirdoonka soomaaliya habeen maalinba u taagan inuu ka hortago shirqoolada qawaarishta ayaa helay xogta alaabaha ku socday qawaarishta ka hor intaysan soo gaarin soomaaliya waxaana dowladdu ku guuleysatay in la qabto alaabtaasi iyo shabakadihii ka shaqeynaya fududeyntooda intaba ilaa iyo saddex shirkadood oo dabagal lagu ogaaday ayaa shaqooyinkoodii ku waayay kiiskaasi kooxaha qawaarishta ayaana ka quustay isku day kasta oo ay ku doonayeen inay kaga dhuuntaan indhaha ciidanka iyo shacabka soomaaliyeed bilo gudaheed qawaarishtu waxay weysay lacagihii faraha badneed ay qasabka uga qaadan jireen shacabka soomaaliyeed kadib markii dhammaan shacab iyo ganacsato ay u hoggaansameen amarka dowladda ee ahaa in la joojiyo ama baan loo hoggaansamin awaamiirta qawaarishta oo ah inay dhaqaale sharci dara ay shacabka ka urursadaan xanuunka qawaarishta gaaray intaas kuma ekaanin ee waxa ay dowladdu xirtay 350 account bangi 405 nambaro telefoon iyo 18 xisaabo ganacsi oo ay lahaayeen qawaarishtu halkaasna ay dhex marsiisan jireen lacagaha baada tirada guud ee lacagaha laga xayiray koontada bangiyada koontooyinka ganacsiga iyo telefoonada gacanta waxay gaaraysaa 1,500,000 oo doolarka Mareykanka dagaalka tooska ah ee dhinaca militariga dagaalka tooska ee lagu ciribtiray qawaarishta ayaa isna si qorshaysan u hakad lahayn muddo sanad ka badan uga socda dhammaan dowlad goboleedyada dalka kaas oo saameyn xoog leh ku yeeshay qawaarishtii ku dhuumaalisan jirtay gobollada dalka dhulka badan ilaa iyo 1,000 kilomitir ayaa sanad gudihiisa looga ciribtiray qawaarishta waxaana intaas dheer in ka badan 120 isugu jira deegaano iyo degmooyin ayaa soo galay gacanta dowladda welina waxaa socda baaxsiga lagu hayo firxadka kooxda qawaarishta degmooyinka iyo deegaanada laga xoreeyay qawaarishta waxaa ka mid ah aan tusaale usoo qaadan karnaa haddii aan gobol gobol u istaagno gobolka hiiraan waxaa laga xoreeyay 25 deegaan iyo magaalooyin isugu jira
شبيلها دحه او كاتيرسان هير شبيله waxaa laga xoreeyay 22 deegan iyo magaalooyin isugu jira. Galgaduud waxaa laga xoreeyay 20 deegan iyo magaalooyin isugu jira. Mudug waxaa la xoreeyay 25 deegan iyo magaalooyin isugu jira. Shabeelaha hoose waxaa la xoreeyay 10 deegan iyo magaalooyin isugu jira. Jubbaland waxaa la xoreeyay 20 deegan iyo magaalooyin isugu jira. Howlgalada iyo dagaalada tooska ee sanad jirsada waxaa sidoo kale lagu dilay 1700 oo maleeshiyaad ah iyo horjoogayaal sare qabaarishta muhiim u ahaa kuwaas oo ka mid ahaa dhaxal sugihii kooxda Cabdullaahi Nadiir. Waxaana tirada guud ee horjoogayaasha gaaraysa 57, waxaana lagu burburiyay 73 saldhig oo qabaarishta farisiin u ahayd iyo 68 shabakado oo noocyo kala duwan u abaabulnaa. Waxaa laga yaabaa xataa tirada dhimashada ee aan ku sheegnay 1700 intaasi ka badan tahay intaan waa intii ay soo ururiyeen laamaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa dadkeenu isweydiinayaan maxaa loo arki waayay geerida qawaarishta soo gaarta, laakiin taas waxaa jawaab u ah hal heeska dadkeena ah. Geeridu waxay ku roon tahay geeljira iyo qof aadan aqoon oo loola jeedo geerida ku xanuujisaa inay tahay midda kuu dhow iyo midda qofka aad garanayso. Qawaarishtu waxay soo dagaal geliyaan caruur iyo dad ay qaldeen oo iyaga waalidiintooda ay kala jareen ama aan wax xiriira la lahayn, waxaana taas kasii daran marka la laayo. Dadkaas ay soo qaldeen waxay geeridooda ka qariyaan dadkooda si xanuunkooda aan loo arkin. Sidaad la socotaanna, askareynta caruurta waa arrin sharci darro ah oo sharciyada Soomaaliya kuwa xeerarka caalamiga aysan dhigaynin. Marka waad dareemi kartaan qawaarishu dembiyada ay galayaan inay ka mid yihiin inay caruurta askareeyaan, isla markaana goobaha dagaalka markay ku dhintaanna ay ka qariyaan geeridooda, ehelkooda iyo qaraabadooda. Dowladda Soomaaliya waxay bogaadinaysaa waalidiinta Soomaaliyeed ee hadda ubadkooda kala soo cararay meelaha yar ay ku harsan yihiin, kuwaasoo arkay sida xandarada ah ee dabka loogu shubay dadkoodii, haddana aanan dan laga lahayn geeridooda iyo noloshooda intaba. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed waxay ka warhayaan deegaanada qawaarishtu xabaal wadareedyada ay ka sameeyeen, weliba iyagoo aanan asturin dadkii laga laayay inay xabaalaha qaar boqol boqol ugu shubeen sidii qashinkii oo kale, taasoo iyadana ah mid ka baxsan dhaqanka Islaamka iyo dhaqanka ee Soomaaliya intaba. Amniga caasimadda magaalada Muqdisho. Dadweynaha Soomaaliyeed waxay si weyn ula socdaan sida amniga magaalada Muqdisho u ahaa sanad ka hor iyo horumarka ballaaran ee laga sameeyey. Haddaba dowladda Soomaaliya waxay u mahadcelinaysaa shacabka caasimadda ku nool oo wada shaqeyn u muujiyay ciidanka amniga, iskana diiday inuu ku dhex dhuunto garanwaa, taasoo natiijadeedu ay ka muuqato caasimadda oo amnigeeda si weyn u soo hagaagay. Dowladda Soomaaliya oo muhiimadda koowaad siinaysa badqabka muwaadinka Soomaaliyeed waxaa ka go'an in qawaarishta lagu beegsado meel kasta oo ay gabaad ka raadsato. Dagaalka xagga fikirka ah. Qaybta fikirka waxaa markii ugu horreysay culimmada isku raaceen halka ay kooxdu uga jirto diinta, waxaana culimmada fadwooday in kooxdu tahay qawaarij rasmi ah, taas oo wax weyn ka bedeshay waxgii dadkeena ee ku aadan qawaarishta. Sida la socotaana, culimmada Muqdisho ayay shir ku yeesheen. Shirkaasna waxay ku go'aamiyeen qawaarish in ay yihiin kooxahan dowladda iyo shacabka kasoo horjeeda ee nolosha u diidan shacabka Soomaaliyeed. Warbaahintu iyana waa tiirka ugu muhiimsan dagaalka fikirka ah. Dowladda Soomaaliya oo la diriraysa fikirka qawaarishnimada waxay sanadkan gudihiis xirtay 8,920 barood oo baraha Facebook-ga, baraha bulshada ah oo isugu jiray page iyo profilo ay qawaarishtu isticmaali jirtay faafinta wararka been abuurka ah iyo dhiilada. Aaladda Telegram waxaa hawada laga saaray 3,577 channels oo sidoo kale faafintoodu isticmaali jireen qawaarishtu. Sidoo kale waxay dowladda xirtay 2,921 barood oo TikTok ah oo lagu faafin jiray fariimaha qawaarishta, 1,020 YouTube ee qawaarishta ku faafin jiray muuqaalo dacaayadaha ayaa sidoo kale la xiray. Qawaarishta waxaa sidoo kale laga xiray 12 bog oo website ah oo ay ku baahin jireen wararka been abuurka ah iyo 4 idaacadood oo ku hadla afka kooxda qawaarishta argagixisada ah. Sanadka ay dowladdu waddo dagaalka lagu xiritay qawaarishta waxa uu ahaa sanad qawaarishta la dilay, la dhaawacay, la qabtay, la cunaqabateeyey, iyadoo inta soo haartayna lagu dabajir farxadkooda. Arrinta ugu weynaa farxaddana waxa ay tahay in shacabka intooda badan haatan baraarugoodu aad u sareeyo, isla markaana uu marayo xeer ay ku xisaabtamaan in dagaalka lagula jiro qawaarishta natiijada kaliya ay ka filan karaan ay tahay inay guuleystaan si waddankan xor u noqdo. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa maleeshiyaadka la qalday ee lagu xasuuqaya dadkooda in ay isku soo dhiibaan dowladda horjoogayaasha qawaarishta. Waxaan leenahay waxaa la joogaa dhammaadkii. Ummadda Soomaaliyeedna ma sii gumaadi doontaan ee inta goori goor tahay ka soo laabta ficiladan qaldan. Dowladduna waxay soo dhoweynaysaa cid walba isu soo dhiibta iyadoo la marsiinayo hannaanka dowladnimo ee u degsan
kooxaha kasoo goosta qawaarishta si ugu dambeyntii loo marsiiyo habraaci ay dib bulshada uga mid noqon lahaayeen. Shacabka Muqdisho sida madaxweynuhu hore u sheegay iska waxaa la farayaa inay iska ilaaliyaan garanwaaga qof kasta oo ku dhow ama aad la macaamilayso iska hubi qofkii aad garanweydo ceeb ma ahan la wadaag hay-adaha amniga ammaanka iyo nabadgelyada waa mas-uuliyad wadareed waxaa loo baahan yahay ciidamada ammaanka iyo qof kasta oo ka mid a muwaadiniinta soomaaliyeed in laga wada qayb qaato sidoo kale marka laga tago arrimahan guulaha dagaalka iyo dagaalka lagula jiro qawaarishta waxay kaloo dowladdu si dhow ula socotaa roobabkii xoogga lahaa ee meelo kala duwan oo dalka shalay uga da-ay dowladdu si dhow ayay arrintaas uga warqabtaa horeyna digniino badan way uga fulisay haatanna goobihii wax ka dhaceen dowladda ayaa gurmad u fidinaysa oo isku dayaysa in la xakameeyo in dhibaatooyin ay soo gaaraan shacabka ku nool degaanada ay roobabkaas ka da-een waad mahadsantahay